بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دقيستي الكسو دوادة ورك هبين إذا عدد كلمية قضبادة عاوان إذن هين وحاو دورون حكومة دا الصوماليو الشيكتين تلابا لغا قادة دون عدي كلو قيالات محافيز شبابها وكبح صدي حبسك دحية حمر قرح مانتا كدع قوري أي دقنا أيين سراكيل كتسنة على الشباب دقم دا الجلبة قبل كجبادة دحية وكيلك قريم مدن مدوباء الصومالي وزيرك دستور كوكوادة هلا دمي سيرك دبيقستا دستور كدلكا odayaashii buule bardo gabi ahaan badiiday in degmadaasi loo dhiso golo deegaan inta ay go'doonka alshab ku jirto dawladda Soomaaliyo ka walaacsan in markala gacanta Soomaaliya ay ka baxdo maamulka hawada dalka Mareykanka oo sheegay in weerarkii dhawaan ka dhacay laamu aysan ku lug lahayn Iran shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Pakistan iyo Mareykanka oo markala difaacay dilkii uu geystay Qasim Suleimani madgar ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la habeen wanaagsan waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 7 bisha 1 January 2020 warkaasi ofisan waxa caaw u diyaaray maslax Abuukar Haaji maadsanid maxamed Cali maxamed marka la habeen wanaagsan warkii oo dhameystiran Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in talaabo laga qaadi doono cidii ku lug yeelatay maxaabiis shabaab ah oo ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar sida faahfaahin warkan ku saabsan uu inoogu qaadaa dhigayo Cabdullaahi Nuur Cali Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa ka warbixiyay kormeer oo maanta ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar iyo kulan oo la qaatay taliska ciidanka asluubta Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo kormeerkiisa u darnaa oo kulgelinta xaaladda caafimaad ee maxaabiista cunnooyinka la siiyay sababihiisa lay in rag ka tirsan al-shabaab ay ka baxsadaan xabsiga dhexe kuna xukunaa xukunada dheer sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay inay guddi u saareen sababihii keenay in rag ka tirsan shabaab ay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Xamar oo amnigiisa aad loo adkeeyo isagoo carabka ku sii adkeeyay in talaab sharci waafaqsan ay xukuumadda ka qaadi doonto cid allaale cidii ku lug yeelata baxsada ragaasi iyo fududeynta loo fududeeyay in ragaasi ka baxsadaan xabsiga waxa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhawaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakareen xabsiga guddigaas shaqadooda way wadaan habeen iyo maalin ma seexanaya ilaa ay ka gumgaaraan arrintaas ay u dhacday anigana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arintaas inay tahay arin khatarkeeda leh laga qaado talaabadii ugu wanaagsaneed oo sharci waafaqsan dad Allaah cidii arintaas hadii ay noqoto fududeysay misma aha shaqadaas gudan weysay hadii lagu ogaado sharciga la horgeynaya dawladda Soomaaliyeena waxay lamaan qaadaysa dadka xabsiyada ku jira inay xuquuqdoodan hela oo meeshii looga tirgalayna lagu haayo cid kalena mar dambe aan xabsi ka baxsanin lamaana qaadkaas aan hayna waan ku dadaalayna wasaarad ahaan guddiga wasiirka cadaaladda oo maanta ku dhawaaqay u xilsaaran kugaarista sababihii saalay baxsashada maxaabiista shabaab ay ka baxsadeen ayaa imanaya iyadoo 3 bishii December ee sanadkii hore saddex maxbuus oo ka tirsan al-shabaab kuna xukunaa xukunada dheer ay ka baxsadeen xabsiga dhexe Xamar qarax ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay guri ay degnaayeen saraakiil ka tirsan al-shabaab oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe sida warkan uu inoogu eegayo Farxaan Maxamed Xuseen wararka caawa laga helayo degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasii uu ka dhacay qarax hoogan qaraxa ka dhacay degmada Jilib ayaa waxa la sheegayaa in halkaasii al-shabaab ay ku diyaarinayeen isla markaana uu ku qarxay ragii diyaarinayay qaraxa goobta qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale waxa la sheegay in ay ku sugnayeen saraakiil ka tirsan al-shabaab isla markaana uu qasaare ka soo gaaray qaraxa ay diyaarinayeen oo ku qarxay TV-ga maamulka Jubaland ayaa baahiyay sawirro ay ku sheegeen qaraxa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. Laamaha amniga maamulka Jubaland oo xiriir kala duwan aan la sameeyay ayaa waxay noo sheegeen in uu qaraxa ka dhacay xaafad ka mid ah degmada Jilib oo ay al-shabaab ku diyaarinayeen qaraxa. Waxayna sidoo kale noo sheegeen in baaritaan ay ku wadaan qaraxa iyo qasaaraha ka dhashay intaba oo ay warbaahinta dib ugu soo sheegi doonaan.
dhowr jeer ayuu ku qarxay al-shabaab qaraxay diyaarinayeen isla markaana uu khasaare xoogan ka soo gaaray bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee December 2019 ayay ahayd markii al-shabaab uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxay ka soo buuxiyeen isla markaana uu kula qarxay deegaan hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaana la sheegay in qaraxaasi uu al-shabaab ka soo gaaray khasaare isku jira dhimashii oo dhaawac degmooyinka Jilib iyo Jamaamo oo ka kala tirsan gobolada Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe ayaa isla xali waxa ka dhacay duqeymo iyo weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab nolosha lagu qabtay sida saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dalka ayaa ka wada hadlay dhameystirka dib u eegista dastuurka Ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Ahmed Jaama isagoo kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo muhiimadda ay u leedahay doorasho qorsheysan oo 2022 ka dhici karta dalka sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa isla qiray baahida loo qabo wada hadallo qaran oo laga yeesho arimaha muhiimka ah ee dastuurka ee ku aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa James Iswaan ayaa cadeeyay in taageerada qaramada midoobay ee la xiriirta wacyigelinta ololaha dastuurka iyo baahintiisa ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya balse loo baahan yahay sida uu hadalka u dhigay in si degdeg ah loo dhameystiro dastuurka ka hor doorashada dalka arintaasina ay tahay mid guud ahaanba Soomaalida oo dhan qusaysa qodobo ka mid ah dastuurka dalka gaar ahaan kuwa qorsheynaya arimaha gaarka ah ee doorashooyinka ayaa si gaar ah ay uga wada hadleen iyadoona la isku afgartay in laga wada shaqeeyo sidii howlahaasi loo ambaqaadi lahaa gudiyada ku howlan dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegay in bisha lixaad ee sanadkan ay soo gabagabeyn doonaan qabyatirka dastuurka dalka intaa kadibna ay horgeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo kulan wadajir ah u yeelanaya sidii ay u eegi lahaayeen howlaha dastuurka ee xilligaasi la sheegay in la soo gabagabeyn doono Odiyaasha Abuule Burde ayaa gabi ahaanba waxa ay diideen in degmadaasi loo dhiso golo deegaan xilli ay sheegeen in wili ay Al-Shabaab go'doon ku hayaan Ismaan Aadan Arays ayaa warkan inoo soo diray Nabadoon Ibraahin Abdi oo la hadlay warbaahinta KNN isagoo ku sugan degmada Buule Barde ayaa sheegay in aan la aqbali karin dhisidda golaha deegaanka maadaama degmada Buule Barde ay go'doon tahay muddooyin sanooyin ah taa uu sheegay dhisidda golaha deegaanka inay ka horreeyaan degmooyinka Jawar iyo Banadweyne xarunta gobolka Iiraan horta lama badne waa kuu sheegay beelaha degan degmada waa 4 beelood oo waaweyn 2 beelood waa diidan tahay iyo bar 2 beeloodna waa rafashahay marka annaga waa horey sababtaa fudud degmadan golo deegaan waxaan se ku qallannay in golaha deegaanka laga soo dhiso gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Iiraan ayagoo gobolka Iiraan waa Banadweyne aan laga dhisin oo Shabeellada Dhexe laga dhisin waxa buuro burto oo go'doon ee loogu dhaxmeeraysanayo ma garan karo runtii taas waa mid aan annaga shakiga weyn ka qabno waa in golaha deegaanka magaalooyinka wadooyinka u furan yihiin in horta laga dhiso oo aana loola soo dordhin magaalada go'doonka ah magaalada waa go'doonka todobsan ay go'doon tahay mudane maxamed cabdi waare markii noogu dambaysay waxuuna yidhi todoba maalmood wixii ka dambeeya magaalada jid baa loo furaya haddana waxaan maraynaa dhowr sano wax jidda iska daaya Klaaf ku xoogan ee ka taagan odayaasha degmada Buule Barde ayaa wuxuu salka ku hayaa dhisidda golaha deegaanka inuu shaqeeyo maamulka ee dhawaan uu soo magacaabeen maamulka Hirshabeelle annaga waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle waxay iyada magacaawday shalay fadhiyihiisii wasiirkii arrimaha gudaha looga dhiisay uu saaray iyo madaxweynihii dalkana Hirshabeelle isbeddelka madaxda ka ah waxay ayaga dowladnimo ay ku sameeyeen waxaad un baa rabnaa inay hirgalaan annaga dowladda ana deeqto qabiil lama deeqo iyadoo qaar ka mid ah odayaashuna ay qabaan in la hormariyo dhisidda golaha deegaanka Ismaan Aadan Arays warbaahinta KNN Beledweyne
dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanteeda ay ka baxdo maamulida hawada dalka. Waxa ay noo anbaqaadaya faahfaahin warkan ku saabsan Cali Cilmi Salaad. Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo saddexdii sano ee la soo dhaafay ay maamulaysay dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017kii. Waxa ay markan ka walwalsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay qaramada midoobay ay dib ula wareegto. Axmed Macalin Maareeyaha hay'adda dowladda ee saadaasha hawada ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare hor yaalla haddii aysan ansixin si loo meelmariyo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada. Sidaas la mid ah dadka dayuurada haga, injineerada dayuuradaha markay dayac tira, dhammaantood waxay u baahan yihiin laysan si wax loo yaqaan oo hay-adda dowladda Soomaaliyeed ay bixin lahayd shahaadooyinka hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed oo ay 5-tii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynan sharciga helin airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilotis iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto. 30 sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye waxaa maamulka hawada laga xukumeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in ay la soo wareegto hawada. Maadsanid Cali Cilmi Salaad, markana dalka Kenya. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in weerarkii dhawaan ka dhacay ismaamulka Lamu ee dalka Kenya aysan wax lug ah ku lahayn dowladda Iran, sida uu faafayn warkan ku saabsan inoogu hayo Burhaan Diini Faarax. Warka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inuu jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya weerarkii Axadii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaalla waddanka Kenya iyo dowladda Iran. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday inay dowladda Iran marnaba ku lug lahayn weerarkaasi ka dhacay xerada Mandebey liraado ku taala deegaanka Lamu. Iran marnaba kuma lagu laha weerarkii Axadii Al-Shabaab ay ku qaaday xerada ay degan yihiin ciidankeenna iyo kuwa Kenya. Waxaana arrintaasi aan ku ogaanay baaritaano la sameeyey ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ka howlgala. Warbaahinta dalka Kenya ayaa saacadihii la soo dhaafay baahiyay in weerarkii Al-Shabaab ay 5-tii bishan ku qaadeen xerada Mandebey ay abaabushay dowladda Iran oo doonaysa inay Mareykanka kaga argudato weerarkii jimcihii lagu dilay sargaal sare oo Iran u dhashay. Afeenu hadlay Al-Shabaab ayaa sidoo kale beeniyay inay Iran ku gacan siisay weerarkii ay ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya. Warkan waxaa sidoo kale lagu beeniyay in dadka weerarkaasi ku geeriyay uu ku jiray taliyihii ciidamada Mareykanka ee xeradaasi jooga General Stephen Townsend oo Al-Shabaab ay sheegteen inay dileen. Dhanka kale, qoraalkan Mareykanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in la kordhiyay tirada ciidamada Mareykanka ee xeradaasi la weeraray degan ama ka howlgalaya oo lagu daabulay ciidamo dheeraad ah, inkastoo aan tiradooda la sheegin. Ujeedka ciidamadan dheeraadka ee xerada lagu daabulay waxaa dowladda Mareykanka ku sheegtay inay qayb ka tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo ka hortagista weerarro kale. Sidoo kale, warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in heegan la geliyay ciidamada Ingiriiska ee ku sugan dalka Kenya, kuwaas oo iyagana feejignaan kaga jira weerar Al-Shabaab kaga yimaada. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka caalamka oo aad kala socotaan Radio Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, shil dayuuradeed ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Pakistan iyadoona faahfaahin laga helayo qasaaraha ka dhashay shilkaasi. Mid ka mid ah dayuuradaha ay leeyihiin militariga dalka Pakistan ayaa waxa ay ku soo dhacday garoon dayuuradeed oo nooca militariga ay isticmaalaan ah oo halkaasi ku yaala, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba duuliye oo ku toobaranayay sida loo duuliyo dayuuradaha, iyadoona garoonka ay ku dhacday dayuuradaasi uu ku yaallo deegaanka lagu magacaabo Mainwali. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka war heleen qiic isqabsaday qayb ka tirsan garoonka, isla markaana dhanka kale ay dareemeen in shil dayuuradeed halkaasi uu ka dhacay.
ila wareeyay dhanka militaryga ah ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ay socdaan baaritaano xoogan oo ku saabsan shilkaasi iyo sida uu dhacay iyadoona aaga ay dhacdada ka dhacday ay durbadiiba xireen labada kun iyo 18-kii ayaa waxaa sidaan oo kale shil diyuuradeed oo uga dhacay halkaasi iyadoona ay ku geeriyoodeen duuliyaashii diyuurada Mareykanka ayaa mar kale waxa uu difaacay dilkii uu u geystay Qasim Suleimani xogayaha arimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa goor dhow waxa uu mar kale difaacay go'aankii uu saxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee jimcihii aynu ka soo gudubnay lagu dilay hoggaamiyihii guutada Qudus ee militariga dalka Iran laf dhabarta u ahaa Qasim Suleimani Pompeo ayaa adeeyay in generaalkaasi uu qatar weyn ku ahaa danta dawladda Mareykanka ee Bariga Dhexe isla markaana uu ahaa dagaal ooga xasilooni darri ka abuurayay gobolka su'aashan ah maxaa loogu degdegay dilka generaalka waa ay nagu soo laablaabatay balse waxaan cadeynayaa in xukuumadda Washington ay muddo dheer ka baarandagtay dilka taliyahaasi ayuu hadalkiisa ku soo koobay xisad siyaasadeed oo ku dhow dagaal toos ah oo dhex mara dawladaha Iran iyo Mareykanka ayuu dilkaasi sababay iyadoona saacadba saacadda ka dambeysa ay labada dhinac warbaahinta isku marinayaan hadallo kulkulul warkii oo aad kala socoteen radio kulmiye waay nagaynta cidii warkeena uu seego waxa ay dib ugu baaran karaan baraha internetka aynu ku leenahay